dusha ayaa u muuqatay inay tahay magaalo labo qaybsan waa dhanka Makka al Mukarrama oo ay joogan hay'adaha dawladda oo ugu horeeyaan kuwa canshuurta qaada wadada 30 oo marka loo fiiriyo wadada Makka al Mukarrama ay ku yartahay nidaamka dawladda iyo wadada warshadaha oo shacabka iskaga mashaaxaan sida ay doonaan maadaama ay joogin askarta canshuuraha kuwa taraafikada wadayaasha bajaajleyda qaar ayaa kuwa aan bixin canshuuraha iyagoona si dhumaalaysa ku maraya wadooyinka Muqdisho ama aan marin wadooyinka lagu qaada canshuurta wadada warshadaha waxay ka mid tahay wadooyinka ugu waaweyn caasimadda waxaan u kuurgalnay sida ay wadadaasi u shaqeyso iyo dadka shacabka ay u isticmaalaan waxaan ogaanay in wadayaasha bajaajleyda isticmaala wadadaasi inay isku koobeen wadada warshadaha oo aysan u soo gudbin dhanka wadada Makka al Mukarrama sababa la xiriira sharciyada aysan haysan iyo ciriiriga wadooyinka iyadoona wadada warshadaha aysan joogin ciidamada booliiska kuwa taraafikada iyo kuwa qaada canshuurta maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajta isla markaana isticmaala wadada warshadaha waxa uu sheegay in wadayaasha bajaajleyda ay u soo bateen dhanka wadada warshadaha maadaama halkaasi aysan joogin ciidamada canshuuraha qaada kuwa taraafikada kuwaasi oo iskugu tagay dhanka wadada Makka al Mukarrama ay u fiican tahay tan warshadaha sida uu wanaagsan midada kale waxa weeye mida wixii taraafik ahaa iyo wixii oo dawladda ka tirsanaa meesha horta isugu tageen wadadan waxaad arkaysaa hal qof oo taraafik ah ama hal qof askari ku arki maysa marka laga reebo gaashaan dhig inta u dhaxaysa iyo ardada inta kale waxa weeye warqada wadada tani maaha wada oo jagboonti iyo wax badan fara badan ay yeelan maaha askari ku arki maysa canshuur qaadaya ku arki maysa taraafik oo wax say sameynaysa marka waxaad moodaa bajaajyada dhan halkaan isugu timid waayo wadooyin kale way ka baqaan oo canshuurtii iyo wixii la rabo macnaha si la rabo uma dhiibaan marka halkan waxaan ka codsan lahaa taraafikada iyo kuwa canshuurta qaada minishiibida waxaan codsan lahaa inay wadadan ay dhigaan marka aad tagto dhanka wadada warshadaha waa aad kaanaysaa inaad heshid mooto bajaaj oo soo aadaysa dhanka wadada Makka al Mukarrama bajaajleyda ayaa kuu sheegay inaysan haysan sharciyada wadooyinka iyo jaamka tirada badan ee ka taagan wadada Makka al Mukarrama wadada Makka al Mukarrama waa iska jaam badan tahay horta waa laf dhabarta magaalada wayna joogaan taraafikada u badan inkastoo minishiibida ay ku yartahay taraafikada meesha meel walba isgoys walba way taagan yihiin wadadani tan marka ayadu waa ku bajaajada aan haysan oo sharciga canshuurta waxaan haysan wadadani u badan yihiin tan ay x waxay tagaan ilaa iyo suuq xoolaha maxay ahayd x control baacad ilaa iyo midan xoosh isku xirta hal askari arki maysa cali sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa mooto bajaajta sidoo kalena isticmaala wadada warshadaha wuxuu ka sheekeynayaa isticmaalka wadada warshadaha iyo marka ay gawaarida isku dhacaan sida ay isku xaliyaan x control antaya hadana meeshan laay salaam cabdiwaayeed yaa bugle baalkin laay astar markeen waxaan arkeen male shacab leebasaa jooga hadda kale markay laba gawaari ay isku dhacaan oo kale yaa in maslaxa xaggee ku kala baxdaan anu kaas maslaxan anu kaas maslaxan oo soo dhawaayno wax kala qaadeen maya traffic maamees leesilaan iyo dhibka ay keenayo ku oo keenayo kala mistiraalaha iyo oo keenayo ku minishiibiyo aad dhibkaas keeneen haa maxaa loo gudbi karaa markay xillida gaaro jaato soo dhaco oo lix saac la gaaro ayaa la geli karaa kas kale ma geli dowladda federaalka soomaaliya imaamulka gobolka banaadir waxay u muuqdaan kuwa xoogga saaraya amniga iyo bilicda wadada Makka al Mukarrama iyo wadooyinka ku hareereysan warbixintii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ahayd madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo shalay tagay magaalada Hoobiya ayaa magaaladaasi waxa uu ka sheegay in dawladda federaalka aanay dib u heshiisiin dhab ahaysan ka wadin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sida warkan uu ku soo diray wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo maanta khudbad ka jeedinaya shirka nabad Hoobiya kaasoo ay ka qayb galayaan ergooyinka kala yimid deegaanno badan oo ka tirsan galmudug ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta ee la filayo lagu qabto caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb isagoona sheegay in dawladdu aysan ka wadin Dhuusamareeb dib u heshiisiin saxa balse uu yahay seminar sida uu hadalka u dhigay Xaaf ayaa sheegay in guli galmudug ay dhisan tahay isla markaana loo baahan yahay in dawladdu ay tixgeliso galmudug laba bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay dawladda federaalka waanu la hadalay mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo cadaado iyo caradii ay xoogaa tashwiish galay ayaa waxaan
kusoo dhaweeyo inay dowladda federaalka ay shaqaha qabato bal waxay qaban kartaa qabatay hadafkaygu wuxuu ahaa inay xaraalay huushe isu geeyaan ruusama reebi cadaaday isu geeyaan ahlu sunnadii hore iyo galmudugta cusub galmudugtii isku soo dhaweeyaan wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha maadaama annaga inta yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay yaan bal nii bal aan u kaadina markaan bal ku eegno dowladda federaalka dowladda federaalka ay hawshii markii ay qabatay run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha galmudug ma dhiman madaxdiisii wasiiradiisii xildhibaanadiisii iyo madaxweynahdii waa joogaan cidlo ma aha waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka dhoonno udabdhexaad waxaa kale oo aada iyo aada muhiim ah soomaaliya soddonkii sano lasoo dhaafay waxaa dhici jirtay sanadkii soddon afartan milyan oo dollar baa waxay ku baxdaa dib heshiisiin wax la yidhahda dib heshiisiintaasi waa seminaar iyo workshop iyo n g o wada dib heshiisiinta maanta waa ka bedelaynaa magacii waxaan ka dhigaynaa dhab u heshiisiin inaysan dhalanteed noqonee dhab noqoto oo wax dhaba lagu heshiiyo maanta ito galisoor iyo meesha la yidhaahdo dhabbad iskuma socdaan libn cajiib xaaji raadio kulmiye gaalkacyo dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya cabdi maxamed sabriye ayaa maanta magaalada dhuusamareeb waxa uu kaga dhawaaqay in la dhammeeyey khilaafkii ka taagnaa magaaladaasi maxamed cabdiweli toxow ayaa warkan noo soo diray xili dhowaanahan magaalada dhuusamareeb uu ka jiray xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka sare ee ahlu sunna waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada dhuusamareeb ka socday kulamo kala duwan oo ku saabsan intooda badan sidii loosoo afjari lahaa xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto hoggaanka sare ee ahlu sunna waljamaaca waxaana jiray kulamo kala duwan kuwaasoo intooda badan ku saabsanaa sidii arrimahani xal ugu heli lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee soomaaliya cabdi maxamed sabri oo dhuusamareeb ku sugan isla markaana ka hadlaya arrimaha ka taagan magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in xal kumil gaar ah laga gaaray xiisadihii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka ahlu sunna waljamaaca wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in shirka uu dhowaana ka furmi doono magaalada dhuusamareeb maadaama khilaafkani uu shirka hakada geliyey isla markaana ergooyin badan ayaa soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro isbeddel isu soo dhowaasho dadkii amuurahan oo ay huseeyeen oo labada dhinac ahaa inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaad ahoo dhacay iyo wixii tabasho ahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo is-afgarad ah aan wax hagaajinno meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid shirka iyadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la ysku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey ilaahay waxaan ka rajaynaa horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan dhaqso noo bilaaban doono haddii aan la yidhaah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxaa la sugayaa in maalmaha fooday nagu soo haya ayaa soo gaaraan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug kuwaas oo doonaya inay goobjooga ka noqdaan qaabka uu u dhacayo shirka dib heshiisiinta beelaha degadeganada galmudug oo dhuusamareeb ka furmaya iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb xalay ilaa saaka ilaa maanta ayaa hadal hayeen isu soo dhowaashaha dhex maraya dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto hoggaanka sare ee ahlu sunna waljamaaca maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb
dowladda Soomaaliya ayaa diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa magaalada Kismaayo waxay ku amartay inay soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Axmed Saciid Axmed warsoo saarahena ayaa warkan faahfaahinaya. Hay'adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradaha ka yimaada ama kuwa ku socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aankan ayaa la xiriira hubinta kontaroolka diyaaradaha ka dega Kismaayo si loola socdo dadka iyo waxyaabaha ay sidaan diyaaradaha aada magaaladaasi. Horey dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u soo saaray amar uu kaga mamnuucay diyaaradaha inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo intii lagu guda jiray doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah howlaha la socodka hawada Soomaaliya ee maamulkeeda gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda duulista iyo saadaasha hawada oo dhowaan si rasmi ah loogu wareejiyey muddo 72 sano ah kadib oo ay maamulaysay hay-adda ICAO. Waray hesheyda Cabdikulmiye ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu hubinayo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha ka dega Kismaayo oo aanay waxba ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan lama oga go'aankan inuu yahay qorshe la doonayo in lagu hakiyo caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu wado inuu dhowaan ka dhaco Kismaayo ayna ka qayb galaan wafuud ka socda dowlad goboleedyada, kuwa ka socda dalalka deriska, gaar ahaan Kenya, xildhibaanada baarlamaanka qaarkood iyo xisaabta siyaasadda dalka. Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Yokohama ee waddanka Jabaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya iskaashiga saddex goosoodka ayaa ay samaysteen. Wariyaha KNN Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qaybta ka ah fadhiyada madasha iskaashiga waddamada Afrika iyo Jabaan, isagoona soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago waddamada Geeska Afrika qorshahooda horumarineed, laguna dhiirigeliyo tallaabooyinka horusocod kale ay qaadeen oo salka ku haya daris wanaagga iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxaan si cad u qeexayaa in qorshaheenna muddada fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn kaalinta uu dalkeennu ku leeyahay Geeska Afrika, arrinkaas oo aan ka sameynay bilow fiican kadib markii aan hormuud ka noqonnay dadaalladii dib u heshiisiineed iyo iskaashiga saddexda geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu soo dhaweeyey fadhigan wafdiga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ka soo qayb galay shir duceedkan ku saabsanaa arrimaha geeska, isagoona adkeeyey doorka wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin dhaqaajinta hayanka horumarineed ee gobolka. Fadhigan gaarka ah waxaa si wada jira u guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, guddoomiyaha midowda Afrika Musa Fiqi, xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan James Wani Iga, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf kan Eritrea, Mudane Cusmaan Saalix wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma, madaxda hay-adaha caalamiga ee qaramada midoobay midowda Yurub iyo daneeyayaasha gobolka. Waxaa sidoo kale kulan ka soo qayb galay maalgashadayaal caalami ah iyo khubaro dhaqaale oo lagu marti qaaday madasha. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cali Cilmi Salaad. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland. Hub culus ayaa la sheegay in dhinacyadii dagaalamayay ay isku adeegsadeen, inkastoo ilaa hadda aan la soo warin qasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalka uu ku dhaxmaray duleedka magaalada Kismaayo. Goob joogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka uu ka dhacay deegaanka Yaaq Bishaare oo qiyaastii 49 km u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim.